qof walba wuxuu mutaystay ayaa lagu ciqaabaa. ciqaab linagu ciqaabayo weeyi xukuumadda Jabuuti in ay nigu hayso. waxaa kaga gudbaya walaalaha dabcan iyagu soo ooyaya, walaalaha soo ooyaya dhibaatadu haysato shaqaalaha boorka DLS ee sidii gabdhihii gurigayaga nooga shaqeynaya weli haddaa u shaqeeya 2022-ka oo Jabuuti ay ku faanto croissance de 7% oo dabcan marka la sheegay Mareykanka kuma gaarin 7%, hadda ayuu 5% gaaray. dad dhaqaalaha waxuu ka garanaysay Mareykanku dowladda Mareykanka ee caawisa croissance-kaygu 5% buu socdaa, annagana 7 ayuu socdaa. laakiin waad ka faa'iidaysateen baan jeclahay dad aanan ka faa'iidaysan oo dhibaatoonaya dulumka iskuwa daawadaan. kay dulumka albaabkiisu garaacdana gooni baa u ooyaa. intaanan mawduucayga dantaan uga lahaa aan soo gelin arrimaha aan ka hadlayo. dabcan shaqaalaha deelastu ama shaqaalaha boorkaayi shalay iyagaa uu imaada aragta safka hore jooga xero kubadda maxaa ku yidhaahdaa Xaaji Xasan Guuleed ee caroosyada loogu talagalay, markaa lena xero kubad staadka loogu talagalay caroosyada iyo meetinga inoo qeyconi au niveau de FIFA de la CAF. kaas ayaa maada aragtay ay shalato loogu horreeyeen, maantana way ooyayaan, waa ay xidhan yihiin. waa wax aad mutaysateen. laba qof baa dan raalli naga qaaday, waa la xidhay, shaqadana waa laga eriyey. waa laba qof oo inigu aad xanibteen oo abaabulayaashiini abaabulayay ahaa. dabcan fataalku amba sidaad warka u taqaaniin basaasku amba ka warka naga qaadaya meel dheer kaba yimaado, meel dheer ma joogay, waa kaynigi nigu jira. dabcan quluubtiinaana fiicnayn markaan Ilaahay wuxuu dulumku nii haysto, innigii baa isxanibaya, hebel iyo hebel isku xanibaya, warkiinii baa gratuiya, wixii lacag la siisanayay ayaa wala gratuiya, warkiinii baa gratuiya, innigii baa dowladda dhuudinaya oo quudinaya, inniga itaasani kaga tagaya. waxaan ku soo noqonayaa in yar aan rabaa inaan anaa fikirkayga aan ka dhiibto. dabcan horta waan aad baan ugu faraxsanahay dhibaatadan ay isku hayaan kan la xidhay caynkan, xadhiglihii hore booliiska haystay gurigiisa lagu xidhay laakiin gabood laba geyn, passporadii waa laga qaaday, telefoonadii waa laga qaaday, kii raaye maadaragtaheed oromadii isagu meelahan ka tegay noqotiyo, isagana maadaragta uu u yeedhay kaahin. waxaa uu ka yidhi booliiska, adiga maxaa ku dhex wada, maxaad ka dhex qabataa presskan ka shaqeeya press maalintaa furtaan, kuu yeedhay booliis inaana kugu agarkin buu yidhi. qof walba oo ninkaasi dhibaateeyey haddii aad damiir leedihiin, hadda waa shicib sidiina, waad ka aargoosan kartiin, waad maxaan ku dhahdaa, waad innigaa maad aragtaxed iqaana, laakiin inan damiirkaasi awna jirin. damiirka aw ninkaasi hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo hablihiinii innamadiina uga oohiyey inaanad ka aargoosanayn baan hubaayo, damiirkiiba ma jiro, raganimadiiba ma jirto, raganimadiiba ma jirto. taasaan isaga kaga baxayaa, intaas ayaan kaga baxayaa. dabcan haddaba waxa taal onkeedka maxaa looga joojiyey labadan dhalinyara security nationalka iyagu xidhan. dabcan horta waa masaakiin oo iyagaa miska la fuula leh, kuwaas keligood kuway jirin, keligood iyagu kuway jirin. komandoon Warsame Cali Aare maxaa looga joogsaday, maxaana looga tagay? Warsame Cali Aare service judiciaireka security nationalka isagaa xukuma muddo in badanba waxa uu ku shaqeysanayay codadka ayuu ku shaqeysanayay oo shantaaj kaga dhigayay director de duanka, directeurka Jabuuti Telecom, directeur badan
جيبوتي تيليكوم صدح قاري باوغا شقايسا ارى بورك كذلك بورك كذلك شونتاش كيس يمسو سعودي إلا هدو سعودا حرون تدوان كوي كردي سنة سلوية عدا ان شركة دا عربتا شقاينا سيساقا وشقايسا كونتراغا يساقا هايستا حكومة تايستاي إمسا كوماندون إمسا كولونيلا هاي وهي دبعا عددك انت هاي ينك بدلنا وهي انت هاي ينك بدلنا وهي ان لكن ولو شقيسنا يا مركي دونا يا انا ولا سودا يا مركي دونا يا انا ولا استعمالها وحتى الله مواطن هذا ما حد كقبلي هذا هو ما حد كقبل كرتها ما حد حل كويا لا وحول بلا وتصي وحول بأركتي ما حد قبل كرتها يو ما حد حل كويا لا هذا هو مسدي بالليغ دي شامبيون قاعد يقول دودي دونتا هذا هو هذا ما واحد فلانقين دونتا دجال كروش كي إكرين أياد هبين كي بيتوه هوستي سكجد دودي دونتا ما أودها مريكا كي روش كات فلاقين دونتا What happened to you? هبين كي هالكا آد تلك ديجي سيما أكتي نولاش أوبات كاغو سلان تادو ويدا أيكو نوش هما أكتي ما أمسان تحيي إن أو إن نولاش هذا هبديلي كرتيت موحد أمسان تحيي إن أي noloshii u weynayd haddii ku jirtid ma taas ayad aaminsan tahay hadaba wax walba oo lagu iraahdo wax walba oo aad maqashid warkasta oo soo dooratid hore waan ku sheegay cid wax bedeli karta cid dalka wax ka bedeli karta oonan jabuuti joogin ma jirto ninka sugaya in dibad wax ay uga imaadaan dibad lagu bedelo waa riyoonaysaa ninka sugaya in ay reer galbeedku ku soo gurmadaan kuwa anaga cadaalad oo horena waan ii sheegay haddana waan igu celinayaa sare iyo hoosna waan u leexay kuwa anaga cadaalada nooga sheekeynaya weeyi kuwa taliska meesha ku haya weeyi kuwa ugu tala gala inaad fuqraha ku noolaatidna weey haddaanad intaa garanayn haddayna intaa maskaxdaadu ka dhaadhacsanayn ma aqaan waxaad hadda ku faraxsan tihiin tournoiga antercartiega doorasho ma oranaye tournoiga antercartiega ee dalka Djibouti ka dhex socda waxaan maqlayay wiil lahaa Mondagani, Mondagi horandagaysto waagi horo waxa la yiri waa Mondagi gabdhaha waa ki haweenka haween baa awood la siiyay haween baa la soo saaray waxaan hadda maqlayaa waa Mondagi dadka naafada dadka baahida gaar kale ayaa hadda la chance la siiyay dadka baa janis la siiyay Mondaga soo socday ma kuwa dadka dhintay baa ma qabuura la sameyn doona klaasiga ونقن دونه هل كيد جوكت أفري أفرت السنة دون مركا كلها ذا ماتا جانس ليسي محاد قبان كرتا يوم محاية تهي تورنواغن أن تركارتيه لغا عياري دلك جبوتي محوية محوية مسك أحدا دواء سيدي لاحي مسك أحدا كو كردي ilaahay maskaxda ku kordhi waxa la iyo waxan ku ilaahda garan maayo haddan arkayaa qaar durmaan tumanaya haddan arkayaa qaar ku faraxsan waxa ay ku faraxsan yihiin ma aqaan ka maanta faraxsan ee kulay waa moondaagaygi weeyaan aya kan iyo saaxiibkay baa lagu daray iyo walaalkay baa lagu daray iyo ehelkayga lagu daray iyo qaraabadeeda lagu daray waxa marka bari laga qaadana soo ooyaya
waxa labada kun iyo laba iyo labaatanka sidii gabdhaha jaariyadaha u shaqeynaya jaariyad ma konjee bay lahayd billaahi calaykum gabdhaha guryaha niga shaqeynayay konjee ma lahayn shaqaalaha boorka afar sano konjee ma qaadan mana leh telefoon baa lagu yeedhaa oo laga yiraahdaa soo shaqo taga waa demil fante waa labada kun iyo laba iyo labaatankii ciyaad billah walaalayaal haddaba cid wax niga rabtaa iyo ma jirto war cid wax niga rabtaa oo haba yaraatee nigu meel maraysaa iyo ma jirto war adigu haddii aad wax fiican haysatid oo dalkaa wax fiican ku haysatid billaah caleyk nagu qanci waan kugu raacinaa nagu qanciyo te annaguna nolosheedaan iska wadanaynaa taasaad maad aragtaa iskaga noolaan haddii aad noloshaada ugu weyn haad moodaysid inaad laba aqaaro kusoo nacnacalaysid guriga timaadid saxan harikooya iyo xabad furuna isku taagtid biito hoostii fadhiisatid aad liig de shambiyonga doodaadba dhaafi weydo iminkana ay kuugu biirtay haddana ay kuugu biirtay ruushkii iyo ukrain waxaa ka dambeeyey hebel baa ka dambeysoo nucleer buu haystaa ee bilaayu haystaa kesketiona foutre damiirka aawe walaalayaal ma arkaysiin culumo dabcan dhabtii ka hadlaysa oo runtii ka hadlaysa oo xaqiiqdii ka hadlaysa dulumka ka hadlaysa odayaal dee rag waaweyn baa tihiinoo ma aqaan odagahaad sugaysiin lixdan jir sugaya liidaarna jabuuti baa la hayaa kuwan haad ku doodaysiin waa kar maxaa kuraa génération quarante quatre weeyaan campolon haysta raggan afrika xoreystay ee iska kiciyey dulmiga ninkan maalihii xakuma waa 39 waa 39 jir weyn ninkan kale giire hadda qabsaday 40 jir weeyaan karandeysan lixdan jirkeeniina liider buu sugayaa ed wax ka sugaysaa ayaad wax ka sugaysaa billa caleyk intoon soo dhaafno xaqiiqdaan ka hadlaynaa dhibaatada ku haysataan rabaa inaan kaaga hadlo kadan maxay taray haddaan kaaga sheekeeyo kan baa waxday iyo kan baa wax sameeyey iyo kan baan cod ka hayaa iyo kan kale maxay kaaga sheekeeni maxay kuusoo kordhinaysaa waxba kuma soo kordhinay lakiin adigaan kaala hadlaya noloshaad ku jirtid adaan kaala hadlayaa in aad maxaa ku idhaahdaa wiil ku dhashay hantidii dowladda oo weli hantidii dowladda degan oo qacmihiisa oo weysada baran inaad markaad laba aqaaro ka doonaysaad xaajida haysid adaan kaala hadlayaa inaad nuur cali cabdi xaajida haysid noloshiisa saacad ma shaqo tegin haddaan de khaldanahay ou qofi ou hayo meel ou u shaqo tegay dee waad ila wadaagi kartiin oo halkaasu u shaqo tago hantida uu ka keenay aad odhanaysiin ood ugu nacnacleynaysiin ood uga sheekeynaysiin dhibaatada aad ku sugan tihiin ood kaga qosqoslinaysiin waxa uu degan yahay waxa ay reerkoogu degan yihiin gurigii uu ku dhashay ma arag kira la bixinayo muu arag faktuur kooran oo u soo dhacayo oo la leeyahay waan kaa goynaynaa iyo waa la gooyo ka gaadhsiiyo baska raaco taksi raaco gaadhiga raaco maantaa la goynayaa iyo maxaa ku yidhaahdaa qoladii iyo edeedeed iyo imanasiiyo ooneedkii muu arag adii maxaa kuu gartay noloshaa silicaa walaal maxaa kuu gartay maxaa kuu gartay ani iska kee dhaaf waxaad shaqsi ahaan fahmi waxaad iga aaminsan tahay waxaa maskaxda lagugu shubay iska kee dhaaf saaxiibba ma nihin guri ma wala deganin shir kuma wala jirno walaal ma nihin ma sheekaysanno shiraaka ma lihin tukaan ma wala lihin qasnada iskuguba keen jiraan aniga iska kee dhaafoo hadalkayga yar analiisii maskaxdaadu waxay qaado qaado ma runbaa yar eeg ha wala qaadan oo ha la ordin waxa aan ku leexay laakiin yar fadhiiso indhaha isku yar qabo 5 daqiiqo war waxaan la leeyahay ma runbaa dib isku eeg noloshaada eeg anuu nolosheedii waan haystaa laakiin adigu noloshaada eeg miisaan
eeg hooyada iyo xaaskaagii ayaa foostada biyaha habeenkii sugaya biyaha u adeerkay nii soo macaaneeyey ee mooyaan maalin iga soo xidhiidhiyey ayaa dilaqdilaqda ay sufur ku buuxinaysaa. Hooyada ama islaantaadii baana awoodin shaaqiyad qarnigan oo tashtii dharkaagii ku meedhaysa oo qacmihii oromada yeeshay. Yes, damiirkaagu jaad baa la leeyahay. Jaadka Itoobiya way cuntaa oo way isxoreysay. Jaadka Itoobiya way cuntaa oo way isxoreysay. Yemantu way cuntaa oo dulmi way diiday. Soomaaliland way cunaan oo waa kuwan maanta Muuse ilkaha ka daadiyay. Adigu kuwa jeelka ku ooyay waa dadkaagii, kuwan aad maxaan ku dhahdaa labada kun ku basaasaysid, ku fataalaysid, eed ugu nacnaclaynaysid waa dadkaagii. What happened, brother and sister? Intood iska joojisiin reesoo sosiyogan sidii filinadii Maria Clara aad u ordaysiin de goosh aad ruwaat waxa ay ku biirinayaan haba yaraatee ma jirtay dalka Jabuuti dhibaatadiisa waad ka dhareegsan tihiin, waad ka dhareegsan tihiin oo uba baahna war kale noloshaada ka bilow. Caafimaadkaaga eeg, halkaad ku nooshihid eeg, qiyaas dadka dalka kugula nooli noloshahay ku nool yihiin, maxay ku mutaysteen? Inaana maskaxda lagugu shubin doqon rabbi taqaana lagaba garhelee ilaahay baa siiyey. Culummadu runtan iiba sheegayso, ma aqaan nin maxaan ku idhaahdaa hanti uu soo xaday salabo aqal intuu ka dhistay lacagtii ummaduu boobay salabaad ka dhex qaadaya, nin hanti uu soo xaday aqalkii uu ka dhistay ku dhex cibaadaysanaya, nin xoolaha bili aadanka intuu soo xaday cimrada ka tegaya, ma aqaan baaday qur-aanka meel walba aayad xalaalaysay qofka aqaan amba garanaya amba maqlinahay ila wadaago. Shuruudaha xashka lagu tago ayaa ka mid ah markaad diinta ku noqotid, xashkaaga intaana tegin 40 guryo midigta kaaxiga iyo 40 guryo bidixda kaaxiga, guri ka mid ah haddaanan laga karin dheri, xashkaagu macquul maaha. Ninka hantida ummadda qaadanaya ee ku dhex tukanaya aqalkii uu xaaraanta ka dhistay, ma aqaan aayadda u xalaalaysay? Culummaduna niiba sheegayaan markaasaa haadaa min fadlu rabbi lagu qorayaa dusha. Waa xoolihiinnii waa